waxaan jeclaystay inaan ka hadlo arintaasi buuqa ka abuurtay golihii sharci dejinta ee madaxweynuhu soo celiyey. Marka sharciga loo eego, xilligii saxda ay ku habboonayd bay soo noqotay sharcigaasi, waa sharci dastuuriya. Wixii uu ku sababeeyeyna way ku yaallaan. Waxaan leenahay madaxweyne, sharciga dhowr, sharciga ilaali. Waxa weeye doorasho dastuuriya ku hor taalla, tii baarlamaanka, tii golaha guurta ku hor taalla, tii mataana madaxweynaha ku hor taalla. Ta kale haddaad mataana ku soo baxda iyo haddii mataana maxay ahayd ninkii ku soo baxa unbaa mataanata golaha maxay ahayd xisbiyadana qaban doona. Waxa weeye madaxweyne waxaan ku leenahay sharciga ilaali, haddaad sharciga ilaalin weydo adna ma dhowrsanaanaysid. Sharciga ilaali waxa weeye muddadii matana lagu keenay 1920-kii baa la keenay, ayaa lagu soo gudbiyey 20-kii baad ku saxeexday inaad dib u celin ku samayso. Xaq baad u lahayd inaad saxeexdo, aad faafinta rabtiga ku soo saarto, laakiin ma ay dhicin dhaliilo ka muuqda la ajligeed, iyadoo dastuurkii matana qodobada suuriya ay matana ka horimeysaad aragtay, waad soo celisay. Xilligii baarlamaanka ku habboonaydna waad keentay baarlamaanka, sax baanaad ku ahayd, inkastoon weli laga haynin afkaaga, laga haynin sidii aad u soo celisay, maxay ahayd qodobkaad u soo celisay, dee wasiiradaadii baa laga hayaa. Inaad adiga iyo wasiiradaadu kala hadashaanna waa mid subxaanallaahiya. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, sharciga dhowr, sharciga dhowr. Waxaa lagaa filayay inaad dadka mataana tabashada beelaha darafyada aad u masuulo geliso, aad furto dastuurka, waxyaaba wax ka bedelka lagu sameeyo, taasaa lagaaga fadhiyey oo shalay doorashadii dadka ku gelisay. Maantana kii intii jirtay baad inaad sii baabisan rabtaa. Waa subxaanallaahi. Taasi waxaan leenahay mudane madaxweyne, kadaa baan ku leenahay, kadaa sharciga ilaali. Sharci baad ku timiday, sharcigana matana inaad dhowrtaa cidda ugu sarreysa ee maanta qarankan ugu matana waxay sharciga inaad ilaaliso waajib ku yihiin, waa adiga. Marka haddii aad ilaalin wada, yaa kaloo ilaalinaya? Marka dalka fawdaha gelin, dalka qasa gelin, dalka sidiisa ku ilaali. Sharciga matana sidaad u soo celisay, xaq baad u leedahay, cidi kaama soo maroojin, cidi kaama boobin, sidaad ku soo celisay ku daamowtay. Intaasaan ku leenahay madaxweyne. Doorashadii madaxweynaha qabo, matana nasiibkaaga qaadi, tii matana golaha guurtida ka soo horeysay qabo, matana asxaabtana cidii soo baxday madaxweynaha ku soo baxda ha qabato, haddaad ku soo baxda cidi kaaga matana waxay ahay kaaga maayaan xuma. Waxa way qabaan ku leenahay taas guurtida iyo tabaar taa madaxweynaha qabo. Sharciga matana waa qodobo dastuuriya, waxaa ku faraya inaad qabato mudane madaxweyne. Ilaali baan ku leenahay. Wasalaamu calaykum.